شو رواه دو ضيال وحن مقال كان قدو الاستاج دونا سفر كرهز الوزارة حمزة عبد البر يسيدو كليتو تليها نبات سكدة يسردون كقرن كنسا سنبلولش اي كنت تغير مقالة بايدابو اي عاصمة مامول كونفور قلبات حو مقال له ران كغا هذا لي حوغا عصبانا سو كرداي انمها لغاد دو ديو اي لغا هذا ليو ايانا مقال كان قدو الاستاج دونا سدح قضب او كمد اه سفر كودا صدح قضب أمبو سلك كوهايا مد عد عسيس لفت غريم با سيگار لوغلا حدليا لبانا وا أرين حسا شيخ محمود او وطو او دون هايو إن لفت غريم لغا سودا دعيو لبا تنك بشن لكينو مغالا دا مقدشو اي عاصمة دا صوماليا قضب كينا كوباد ايان كدو لستاق دونا قضب كينا لبا تقال كان قال جعل إيو عيدان كي كونفور قلبيت ودحيية إي مدحدي الدولة فدرال كان أيسان كهد ليلين سراكيشي عيدان كان أيسان كهد ليلين أسبوع يدانا سيم مريا يدانا مدي اللبان كوران دونا ولبا رقا هورينا يا وارقي وقودة وا حسن شيخ محمود السبب تلوغا أمسيي إي مدحدي الدولة أيوغا أمسون تهي مدي اللبان كوران دونا لنا عكلتو مامول كقبل كبرادر ما انت الدقنين عروس باي سو سارين أو أيكا سو سارين دقموين كاكو هري ريسان قرون كآذن عادة إيه مقالة مقدشو شعب كودا قان ديقنينو قلوس أيها الله دول ديقاي إياذانا ميدي يلابو أيها انكاد دل استاقي دونا هدو الله إدمو وحان قودهان إيجي دونا داقا لادن قبائل لادا إيه دالكا كسودا إيه سياسات دالكا ينينع أي اوه جهان تاي إياذانا وان تلمامينا سودة وادا مقالك لايك سارة أركتدنا نورا بقايبتا كومانتيقا ayno kubilowne horta xamze iyo sambalolshe baydabo ayay caawa ku sugan yihiin maanta imaadeen baydaba lagu sugan yahay caawa waxa la gorfeynaya oo meesha looba imaadayba saddex arrimood qodob kalena waa ku jiraan laakiin saddex qodob ugu waaweyn waa qodobka koobaad in horta lafta gareen la yiraahdo war liman kan lafteenaga iyo mindino iyo etiopiyaanka ee taageertay ee shacabka ku programisay niyo waxa samaysa taageerayna leedahay aragna walaalo macaano waa naceebaysay madax qaran baanahay sidaanan haydhimanka waa nimankan isayno arimo siyaasadeed baan isku hayna koonfur galbeed isku ma hayna Soomaaliland baan isku hayna adiga dad noogu dhowaa adiga xisbiga adiga kanaha adiga saaxiibkana adiga siyaasi Soomaaliyeed aha ayna hadeero garkii gamadaan ku haysana madaxweynaha waxa way wana soo diray raali gelintan buu soo diray warqadan ayuu adu ku soo diray maamuskan raali ahow arintina wax lagu sameeyay ka raali ahow anagana waxa way arinta walaal macaan ka soo noqo naba qaade ka soo noqo marka saala leeyahayna cidda hareere ku hareereysanay ilaalinaysay madaxtooyada ay ku sugan yihiin ilaalinaysay waa Ethiopian laakiin kuwan hadda la soo diray wax badan Ethiopia wax uma aragta xataa maaragtay dadka ay sayaan xataa kamid bamaaha waxa ay sayaan nimanka wasiirka arimaha dibadda waxa weeye ee wasiir fiqi iyo xasan sheekh maxamuud iyo kuwaas ay sayaan laakiin ninkan xawaadle iyo kan ogaadeen ka iyo waxa uu arkaa niman xaafad kamid ah xaafadaha Itoobiyaanka ayay u arkaan oo waxa da dib weyn oo ma qabaan Itoobiyaan baa ilaalinaya caaway bayna ku sugan yihiin Itoobiyaan baa ilaalinaya ciidanka xaqiraanka Soomaaliyeedna waa joogaa de oo iyadana la xaqiri maayo wala sheeni waa joogaa laakiin baydabo dad aan sasa lafta gareen baaba yiri baan u Itoobiyaan baa ilaaliyo irinta ay fadfadhiyaano haddaan hataa dhuuso way bay maqlayaan baa Itoobiyaanka ay maqlayaan marka waxa uu kuma hadli kara jooba ma dhigi kariba waray uu yiri marka waa xaqiiqo isu soo duuduub horta maanta waa la imaaday si fiican baa loo soo dhaweeyay garoonka lagu soo dhaweeyay madaxdo dhan baa ka hor tagtay lafta gareen si gobanimad u sameeyay waa marti waa kaxeeyay fil waxa weey qasriga baa loo dhaadhiciyay meel fiican nadaan fiican waxa weey si fiican baa loo soo riyay ayadu caawa kama qasna caawa kama qasna si fiican baa loo soo dhaweeyay oo bulshada reer Koonfur Galbeed xagga soo dhaweynta balay ku qabaan weligood bayna ahaan jireen oo Soomaalida ay soo dhaweeyay waxa weey adigu si ha maamuus leh ayaa nimanka loo marti qaaday horta caawa dad badan baan la xiriiro bay dhaba joogo warbal nimanka ka waraba waxa la yidhi bulshadu hoy kulli waa wada khaadim ba ayaa waa baba loo khaadimaya waa madaxdii qaranka oo taliyaha nabad sugidda sirtoonka qaranka Soomaaliyeed ee waad garaysaa mustawaha uu joogay iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda ka soo jeedada wadaagtiine jamhuuriyadda
dhiiga kasoo jeeda D5 kasoo jeedana de wadogsoontiine de in la maamuso la soo dhaweeyo dhulkiisana lagu soo dhaweeyay de waa digli marifley soo dhaweeyaan iyo waliba ogaadeen ka degan waxa weey koonfur galbeed degan iyo Soomaalida qarada ka badan ee halkaas degan in la soo dhaweeyay ee ma si kastaba saddex qodob baa muhiim ah qodob waa qodobkaas aan idin sheegay ah in aad dareen Ethiopia kasoo laabo kasoo noqarinta oo waxa weey soo laabo waxaad rabtid baa waxa weey Soomaaliya kaleysa waa qodob muhiim ah weey in soo laabo la yiraahdo ninka walaalka waxa uu tabayo haddii meel kale ka aad la yiraahdo in aad raw kaama maarmi oo la daba galo oo la soo celiyo oo la soo saasabo oo waliba si walba lagu dayo oo wuxuu tabayo la weydiyo oo la fariisiyo waa arrin waxa weey dastuurina ah muhiimna ah oo midnimada iyo wada jirka ayay xoojinaysa taasi waa qodobka koobaad waa qodobka labaad ee Xamse uu baydhabo uu imaaday waxa la rabaa تاريخ لباتن شركة مدشة ولا تشيغة قران إلا قبان قابين أيوه إلا قسو قيب قلي دونان أمور لهين إلا قسو صبو ليدا هذا لفتا قران أو شركة ولا لو إمو هانا قرب بنين شركة إمو شركة ومدشة ولا تشيغة قران أفر مرو هرب واباق دي وإلا اسكما إيمانين ميت كان ساداشا لغب دحين أيوه إنو قبسومي دونين بي أبادان تاي sababta shirkii hore saddex nin baa taagtay shirkii saddexdii ka bariye u baaqdayna lafta gareen mar muun imaanin saddex marna waxaa gooyay axmed madoobe darinaysa waligiiba ma tagin labadaas nin ee hawiyaha ee waxa weeye abgaal iyo habar gidir iyo xasan sheekh maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka banaadir iyo xamse ayaa meesha soo dhex farfariistay inta basa ay maatay kana marka saadaasha laga bixinayo inuusan la isku iman doonin oo uusan hirgeli doonin bay u badan tahay laakiin iyagu wax isku dayaan filo Soomaaliya in ay waxa weeye ay qaban qaabiyaan daniso u dayay lama rajaynayo laakiin waxay rabaan lafta gareen inay soo saasabtaan ninka la yiraahdo qorqor Cali Kudlawe inta saddexda inay bal horta isku keensadaan oo at least ay u ekaadaan wax hooga een waxa weeye in shirku inuu isku yara dheelitiray yahay lafta gareen laakiin hadu maqan yahay Cali Kudlawe qorqor iyo Xasan ay meesha ofarisan de wax ka soo baxay cid ma dhageysanayso saddexdii ilmaha ay roob elku shirtay oo meel isku guu imaatay bay noqonayaan ma noqonayaan madax qaran iyo madal wada tashaqarantoona marka qurshahaas waa qurshaha labaad ee caawa laga hadlayo ee miiska saaran ee laga dhaadhicinayo lafta gareen lagu bariyayo leeya inaadeer uu kasoo qayb gal waa qodobka labaad ee muhiimka ah ee caawa loo fadhiyo haddu aqbala marka ninka la yiraahdo lafta gareen oo madasha wada tashiga qaran ay qabsoonto laba arrimood ayaa filla Soomaaliya ay faa'iido ka helaysa waa qodobka koobaad ee gudiga doorashooyinka meesha waa lagu meel marinayaa oo gudiga doorashooyinka ayaa la rabaa in meesha lagu hosta laga galiyo oo doorashooyinka qabsoomida doorashooyinka laga doodi qabsoomida doorashooyinka hadii laga doodana gudiga doorashooyinka horey baa looga wada hadlay oo ma diidi karayaan gudiga doorashooyinka hadii la ansixiyana de filla Soomaaliya game adag bay ciyaartay markaas waxa weey gamekeedu waa shabaqay taabsiisay qofka ay rabtay keensanaysa qofka iyadu ay rabto ayay fillada koonfur galbeed geeyneysa iyo maamulada kale taba waa qodob labaad oo iyadana waxay doonaysaa in maamuladan ay minjaxaabin inay u sameeyso siyaasada waxa weeye qaahanaanka ay u qabsoomayso doorashooyinka in ay ku qanciso oo ay tiraahdo sanad ama inta ku darsada wixii ka dambeeyay anaga qabanayna arrimaha marka meesha waxa ku jira shirqool oo la doonayo madaxda maamul goboleedyada in lagu minjaxaabiyo oo waxa weeye lagu siro waa sir baa meesha ku jirta hadduu qabsoomi waayo oo shirka qabsoomi waayana oo shirkaasi uu tarqlabatan qabsoomi waayana waxaa dhabar jab siyaasadeed la kulmaya filla Soomaaliya gool siyaasadeed ayayna kooxdan ka helayaan oo mar kale ay iskugu caanashubi karaan weliba fursadda hadda u haysta lafta gareen waxay u sahlaysaa in shan sano cusub uu qaato kaar ah ayay u sahlaysaa sababta ciidamada ku arreysan waa Ethiopian ciidan dowladda garoonka unbuu ka xidhan cid soo geli karta malahu dhihi isaga unbaa isku caanashubi ciduu rabu soo saaran oo golaha wakiilada u soo saarani ee golaha deegaanka u soo saarani dee isagana waa waxa weeye isku caanashubaya hadduu taga fil muqdisho dee waxaa noqonaysa waxa weeye gool siyaasadeed ciyaaraysa
waxa way guul guuleysanaysa هدفك في الصومالية أي دونيسو أي قولي سنية سيكاستا باريتا سالوسكو هيا لابد أن إني لصود رأي إعادة عن كهذا لأيننا وحا الله صود رأي وحاوي إني سو محاوي سو سو سبان أو سو سيران نكي لأي لهذا اللافتا غرين برامش كساها اللو فهمو نينا عكريتو يقبري وين تقال باكا سعودة مالمان لقرأي يو كونفور قلبين يو شعبك هل كانت تقني مليشيات كان إسبارد هل كانت iyo way sayaan waa la gartay isbaarada qaadi iyo qaadi mayna la isku haysta oo la isku leenaya kuwa markay iyo hadal mar oo war mar oo kuwa waa la taamay laakiin dawladda federaalka hay'ad ee lahayd dad baan midaynayna wada jir baan ka shaqeynayna midnima ka shaqeynayna xaqay ka dhacday hal nin oo ka hadlaya dagaalka ma jiro waxay taas ku tusinaysa maleeshiyaadka meeshan ka dagaalamaya ragga abaabulaya waa ragga saaxiibtinimada ugu dhow xasan sheekh maxamuud ومن جنسو يرقى وحاوي او اولولين يا حسن شيخ محمود ورقى يسكو قد وايين وسياسين تقال جعل وحسن وهل كان كوكوة تو ودون يلفتا قرين انو كوفا شليو او كولا دا قالمو هده واي هاي هده مدحويني يقران كبا او تاغير سيه ان اسبارا ميلا دكتو او اسبارا دي او تاغير سيه بلشا سوماليا سيدا لغو مدين ايا ما ملوه سوماليا سيه اوات كو يالان ايان سيدا امن الوهل ايا سيدا كلا دنبين يدولة دمال الوهل ايا لما هي اللي يرون عندي وايا ضروا يضنا مدح الدولة وحال لنا والقرش يا شان تتكسر لابتان تعمل اللي جالسين ما يسه دجال كهل كوجر هلا سكر ده حقله أما ملك كونفرج البعيدة ما ضوضة إن يترترام باك جوان عدو البقى كهر ماتا أما سبارة ما اللي جتا أنت أما جرب هالوسيو أو حوي هلا ده حاليو أو نبتجلي هالوسو تبالو أو اللي نعيدا نسبارة ده دكتي اللي نعيدا ديدن هلا ده حاليو أما جرب هالوسيو هلا ده عيدا ما ضو nabay sabay waxa weey shaqo saxay sameeyeen hal ilaado hal ugu taageeraysan maleeshiyaadku ay u kala arraan in loo aamuso waxay si xoojinaysaa uu dagaal halka ka sii socdo iyadana taas aan leeyahay maamulka ee gobolka banaadir maanta talaabo ay qaadeen digniin bay soo saareen digniinta ay soo saareen waxay uga digeen shacabka degan degmooyinka ku hareereysan ee garoonka aadan cad ee magaalada muqdisho oo ay ku wargeliyeen إيران طبق هل بيانا كبدان لقد سكرين هل بيانا كبدان أرنت هذا لاي وي بدل تقار وحي راين هوية لو جهدا هوية لو كوة صوصة رين وهوية ووية أقل يردا هوية وحي دونيا إني طبقية كنحدستان قرون كبرتن كيسا ماشي ديارتو كدو قلاي إني إيبسدان وقيب سلام بين هبابا أو إنت هوية وكالي اللي دادو قرون كوين دياراته دان ايكسو دقيان أي قيب سلام بين دونيا إني قيب سلام أغلى وذوقا وحلا قيب صدوا لعنه وحلا اللق وحلا بابه وحلا كرقاته أم بعه وحويه وياقل قاض النقضي أغلى الدولة ديت إيو هدف نير إيو إن هري لوس السعودية إن برشا الصومالية نيل قاديو هدف كذو ما ويب أدون هرت يب أدون سعدي اللي صنع في قيل دقاق ورجرون كان ديارها هدان لقى إلى لين تبقي هذا نير نير هدان لقى استحدرين diyaaradu sidee u dagaysaa diyaaradu markay soo dagayso joog hoose ay ku dagtaa halka dabaq waa qaladaba in halka dabaq xataa loo ogolaadaa qalada oo meelaha garoonka u dhaw halka loo ogolaado waa qalad waxa la rabaa diyaaradu markay soo dagayso inay joog hoose ku dagto oo dhulka ah si cagaha ay dhulka u la hesho laakiin diyaaradu waxa way hadii dabaq dheer laga dhiso sidee ku soo dagi xagee ka soo dagi diyaaradu sidee u soo dagi waxa la rabaa marka in aqliga la yeesho laga fikiraa loo baahan yahay maamulku intan aanu arkay talaabo wanaagsan ay qaadaan way ku madale talaabaan ku taageero oo aan idaahdo warninku waaba xogaa uu fikiray way ku markii koobaad weeyay arinta waa taageersanahay waa arin fiican garoonku xarma inuu noqdo international garoonku xarma waxa weey caalamka dhan diyaaradahooda waaweyn ay ka soo dayi karaan garoonku xarma garoon cilad laare inuu noqdo garoonku xarma garoon amnigiisu adag yahay amnigiisu fiican yahay inuu noqdo garoonku xarma inuu garoomada adduunka la tartamo arinta marka waan ku taageersanahay maamulka waan soo dhaweeyneena waa arin fiican dadka qeyliyana dawaa qaldantii baan leenahay mid kale todoba qandheer hadii la dhiso dhulkeedu waa amni darro hoobiyaal baa la dhicin inta la firso diyaaradda oo dagayso dadka rakaabka wax leeyay oo la dhameeyay oo la leeyay marka iyada naftirkeeda waa halis kale to taagan oo loo baahan yahay in laga fikiro marka arinta waa arin fiican waan soo dhaweeyneena